soo dhawaada warka duhurnimo caalan sida media filan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo arbaca khudba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo amar culus ama amar deg deg ah siiyey xukuumadda federaalka soomaaliya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare xasan cali kheyr isla markaasina fariin murugle xambaarsan soo diray qoraal ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu ku baaqay in si wada jir ah loogu gurmado qoysaskii gobolka shabeellada hoose ee webiga ku fatahay gaar ahaan degmada afgooye isla markaasina la arkayay dad masaakiin oo halkaasi biyihii ay qaadayaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ka walwalsan nolosha qoysas ku dhibaataysan degmada afgooye iyo guud ahaan shabeellada hoose oo ku fatahay webiga shabeelle ayaa ku baaqay in wadajir loogu istaago sidii loo samata bixin lahaa dadkeena dhibaataysan ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay filla soomaaliya sida lagu sheegay warkaani madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayeen daadadkii webiga shabeelle isaga oo faray xukuumadda in ay si deg deg ah ugu howlgasho ka jawaabidda iyo maaraynta masiibadaasi ka dhacday isla markaasina gurmad deg deg ay gaarsiiyaan waxaa idinla qaybsanayaa ayuu yidhi murugada iyo dhibka annaga oo xoogga saarayno sidii aan ugu qayb qaadan lahaynay samata bixinta qoysaska u nugul ee ay soo food saartay dhibaatadu dhammaan dadkeena soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka uu maro webiga shabeelle waxaan ugu baaqaynaa in ay ka taxadaraan fatahaadaha maadaama lagu guda jiro ayuu yidhi xilli roobaadkii ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay filla soomaaliya ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa bogaadiyey gurmadka iyo isgarab istaagga ay isu muujiyeen dadka deegaanka taas oo kaalin mug leh ka qaadatay samata bixinta nafeed ee qoysaska iyo dadkeenna u nugul ee degmada afgooye ayuu yidhi warkan ka soo baxay filla soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ee ay fatahaadihii ugu cuslaa ku dhufteen degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose iyo deegaano kale oo hoostaga sidoo kale boqolaal qoys oo ku noolaa afgooye ayaa u hayaamay dhulka hawdka ah ee webiga ka fog waxayna biyuhu harqiyeen dhammaan magaalada isla markaasina la arkaya guryo buux dhaafay sidoo kale inta badan magaalooyinka uu webiga shabeelle ka maro gobolka shabeellada dhexe ayaa wajahaya fatahaado xoog leh oo webiga uu saameynayo waxayna guryahoodii biyo ka saareen boqolaal qoys oo gurma dalbanaya balse laguma xusin baaqan soo daahay ee madaxtooyada ka soo baxay isla markaasina tobankii cishe ugu dambeysay ayay biibaxadani dadkani ka qaxayeen si kastaba ha ahaatee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee afgooye ayaa horaantii shalay waxa uu waraysi siiyey idaacadda kulmihii isla markaasina sheegay in wax gargaara ay soo gaarin isla markaasina dowladda federaalk soomaaliya ay ka jiifatay gebi ahaanba siyaasadda dhuusamareeb ay u wada jeedaan baaqan soo daahay ee kasoo yeeray madaxweyne farmaajo iyo filla soomaaliya waxma ka bedeli doonaa dhibaatada xooggan ee haysato shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan afgooye iyo deegaanada hoos yimaada dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo dad badan u xirxirtay qalqalgelinta imtixaanka shahaadiga ee dugsida isla markaasina wasiirka waxbarashada goodax bare ayaa sheegay qaar badan oo qalqalgeliyey ummadda soomaaliyeed ayaan xabsiga ku gurnay haddana u digay qaar kalo badan wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodax bare oo war qoraale soo saaray ayaa ka hadlay muuqaalo lagu beehiyey baraha bulshada oo ku aadanaa imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadayso wasaaraddiisa goodax bare ayaa sheegay in muuqaaladaasi kuwa been abuur ahi oo laga leeyahay dano siyaasadeed isla markaasina la doonayo in lagu qalqalgeliyo imtixaanka dhallinyarada ummadda soomaaliyeed wasiirka ayaa xusay in dadka sameeyey falkaasi ay doonayaan inay niyad jabiyaan ardayda iyo waalidiinta soomaaliyeed sidoo kale wuxuu tilmaamay inay arrintaasi loo xiray dad badan oo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen sidii loo carqaladayn lahaa imtixaanka dugsiyada sare ee dalka isla markaasina rajabeel ay ku ridi lahaayeen dhallinyarada mustaqbalka jiilka waxaan baraha bulshada ku arkay ayuu yidhi muuqaal been abuur ahi oo dana siyaasadeed laga leeyahay si loo qalqalgeliyo imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare isla markaasina lagu marin habaabinayo caruurta soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed waxaan horay u soo xirxirnay dad fara badan oo ku howlanaa qalqalgelinta imtixaanka waxaa sidoo kale si adag ula xisaabtami doonaa dhammaan dadka caadaystay in ay imtixaanka siyaasadeeyaan waxaan ka codsanaynaa dhammaan ubaxa ummadda soomaaliyeed ee qiimaha badan in aysan saameyn ku yeelan dadka u istaagay in ay idin niyad jabiyaan waxaad tihiin mirihii dalka ummadda soomaaliyeed waxaana idin rajaynayaa berito oo ah maalintii u dambeysay imtixaanka in ilaahay idin fududeeyo waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada imtixaanka sida ammaanada leh ee aad waajibkiinii qaran u gudateen ayuu yidhi master goodax bare dhinaca kale kulankii shacabka oo furmay maanta isla markaasina arrin xasaasiya laga hadlayay baarlamaanka federaalk soomaaliya waxaa goor dhaweed oo maanta sii horeysa furmay kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo xilligiisii gabagaba maraya
kulanka oo ah kii 18aad kalfadhigii 7aad ayaa waxaa si guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan. ajendaha kulankani ayaa ahaa dhammaystirka iyo codaynta wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda islamarkaasina xisbiyo aada u fara badan ay dalka ka jiraan islamarkaasina gebi ahaanba ay doonayaan in la diiwaangeliyo hase ahaatee sharcigiisii ayaa maanta laga doodayay. 142 xildhibaan ayaa goobjoog ahaa fadhiga golaha, waxaana haatan socdo ka doodista sharciga iyadoo la filayo inay xildhibaanada ansixiyaan islamarkaasina sharciga axsaabta sidaasi uu ku ansaxo. beesha caalamka oo cadaadis xooggan ku haysa madaxweyne farmaajo islamarkaasina lagu amray inuu marnaba kasoo laabanin asigoona go-aan rasmiya kasoo gaarin shirka dhuusamareeb, hase ahaatee shirkaasi ayaa waxaa leeyahay waxaa si xun u baajiyey fahad yaasiin, yaa baajiyey yaase ka dambeeyey in farmaajo uu aqbalo doorasho dad bal islamarkaasina dib ugu baxo. sida ila wareedyo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ay calansida media u xaqiijiyeen, waxaa ka dambeeyey madaxweyne farmaajo ku qasbay inuu aqbalo doorashada dadban beesha caalamka oo kaashanaysa agaasimaha sirdoonka nabad sugada nisa, sida wararka ini xalay aan ku dibin, hase ahaatee markii dambe gebi ahaan isbedelay maadaama beesha caalamka u been guureen fahad yaasiin nisa islamarkaasina markii hore beesha caalamka ay wada yidhaahdeen waa inaad aqbashaa doorasho dadban si halkaasi doorasho loo wada siman yahay halkaasi uu dhacda, hase ahaatee markii dambe ayuu telefoon u diray fahad yaasi islamarkaasina sheega haisku aqbalin, waxaa ku muuqda kursi mugdi ah. madaxweyne farmaajo ayaa laba jeer ka ongolaaday madaxda maamul goboleedyada inuu aqbalayo fikirkooda islamarkaasina uu diyaar u yahay in laga wada hadlo qaabka doorashada iyo guddiga maamuli lahaa, balse maalin kadib uu bedelay fikirkiisii taasoo la sheegay in uu kala noqday go-aanka uu soo qaatay fahad yaasiin oo gaashaanka u daruuray, sida warbixinta kala duwan ee kasoo baxaysa xafiiska fila soomaaliya. beesha caalamka ayaa khadka telefoonka kula hadashay fahad yaasiin islamarkaasina u sheegtay in haddii uu natiijo la-aan kusoo dhammaado shirka dhuusamareeb uu isaga qaadan doono mas-uuliyaddaasi, waxaana beesha caalamka ay sidoo kale la hadleen madaxweyne farmaajo kuna wargeliyeen in aanu dhuusamareeb kasoo tegin karin isaga oo aan gaarin heshiis labada dhinac oo ku qanacsan yihiin, islamarkaasina doorasho loo wada dhan yahay maamul goboleedyada dalka iyo saamilayda siyaasadda. waxaa shalay khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne farmaajo fahad yaasiin isagoo madaxweynaha uu ku wargeliyey in uu cadaadis kala kulmayo beesha caalamka, uuna faray madaxweyne farmaajo inuu marnaba aqbalin doorasho dadban laakiin uu guddi u saaro soo dhammaystirka waqti ay helaan marka muqdisho la isugu soo laabto islamarkaasina shirka iminka jooga lagu soo kala tago oo ballan kale la samaysto maamul goboleedyadana ay yimaadaan magaalada muqdisho. ila wareedyo ayaa sidoo kale calansida media u xaqiijiyay in dagaalka fila soomaaliya khayra uu bilaaban doono marka dib loogu soo laabto muqdisho, waxaana ila wareedyadaasi ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka nooca uu yahay iyo waxyaabaha ay isku hayaan fila soomaaliya. ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa la ogyahay inuu isgidi islamarkaasina uu marnaba meelna jirin, hase ahaatee laba weji oo la soo baxay ayaana la ogeyn sida rasmi ah meesha u taageersan yahay fila soomaaliya ama madaxda maamul goboleedyada. wixii kusoo kordha calansida media isha ku hay, fadlan nala joog. dhinaca kale, shirka dhuusamareeb oo laba caqabad ka dhaqaaqi la'yahay, wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay shirka dhuusamareeb. hogaanka ururada bulshada rayidka ah ee kusugan magaalada dhuusamareeb ayaa soo saaray qoraal ay uga hadlayaan shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. ururada bulshada rayidka ah waxay qoraalkooda ku sheegeen in madaxda ku kulansan dhuusamareeb ay haystaan laba caqabadood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah is-aamin darro iyo tanaasul la-aan, maadaama madaxweyne farmaajo meeshii uu ku dhego oo keliya baldoos in lagu jaro ma ahayna uusan marnaba ka fuqaynin. bulshada rayidkaha waxay ay shacabka soomaaliyeed la wadaagaysaa dareenkooda ah in shirka wadatashiga dhuusamareeb caqabadaha ugu waaweyn ee ku xeeran ay yihiin is-aamin la-aan iyo qof walba uu ku dhegan yahay aragtidiisa ku dhisan kooxaysi iyo tanaasul la-aan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay. qoraalkani sidoo kale lagu yiri bulshada rayidka ah waxa ay ka xun tahay in madaxda soomaaliyeed ay isku kooban shirka islamarkaasina laga xadiday xuquuqda shacabka u leeyihiin in ay ogaadaan xogta shirka si ay talo ugu yeeshaan. waxay sidoo kale ugu baaqeen in boqorada salaadiinta, imaamyada, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, culimaauddiinka, waxgaradka, haweenka dhallinyarada iyo qurba joogta ay culays ku saaraan madaxda ku shirsan magaalada dhuusamareeb in aysan ku kala tegin shirka kana soo saaran heshiis dan u ah ummadda soomaaliyeed. bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujiyeen in ay iyadoo xili sharciyeedka dowladda ka harsan tahay muddo 3 bilood ahay in madaxda dalka waqti badan ku lumiso isfaham
ay ka yeeshaan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho xur iyo xalaal ahay danta shacabkana ku jirta ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay. Ugu dambeyntii ururada bulshada rayidka ahi qoraalkooda waxay ay ku soo bandhigeen saddex qodob oo ay baaq ugu soo jeediyeen madaxda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo bulshada kuwaasi oo kale ah. Lambar kow, in boqorada salaadiinta, imaamyada, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, culimaauddiinka, waxgaradka, haweenka dhallinyarada iyo qurbajoogta culays ku saaraan madaxda ku shirsan magaalada Duusmareeb in aysan ku kala tegin shirka kana soo saaraan heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Lambar laba, in madaxda Soomaaliyeed ee ku kulansan Duusmareeb ay dantooda gaarka ahi ka hormariyaan danta guud una tanaasulaan shacabkooda islamarkaasina ogaadaan in talada lala leeyahay. Saddex, in saaxiibada iyo taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ka yeeshaan aragti midaysan oo u horseedi karta taageeradooda inay noqoto mid wax ku ool ahi horseedi karta ka taageeridda Soomaaliya, helidda degenaansho iyo dhammaystirka dhismaha dowladnimo Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka ayaa isku qataaran, islamarkaasina Filo Soomaaliya ayaa doonaysa inay shirka dib loo dhigo, islamarkaasina kulanka xiga Muqdisho ay ku soo laabtay. Hase ahaatee, madaxda ayaa waxay ogol yihiin in iminka lagu jaangooyo halkaani, madaxweyne Farmaajone saddex bil aana wax kasta lagu diyaari karin maadaama saddex bil ay u harsan tahay hay-adaha sharci dejinta.